wiilkaygu maanta ila hadlay ma qarinaayo malaa'ig baa garbayga saaran kelmaddu yiri madaxweyne waan kuu sheegay hadalkii iigu horeeyaan uu yiri wuxuu yiri hooyo maanta waan faraxsanaa anoo kula jooga ila mid tahay waxaa noo yimid madaxweyne bila aadan ah wallahu se kelmad kale ay dhihin salaada casarka way dhowrantay أنا إذن ياري أو إيربال والدين تاليو يار ماشان تجي ده صورة قاركود يساقوا أركتين وليش وصو أرك عيد ما أنت لبعضه عيد ما أنت كل هالك أنا كتجني ما أنت لبعضه عيد ولا سو عيدني أنتو ده مش جوكتاه نول بين أو قوس كيسين ولا صهاد العكار أي كويب سدانا وصور رابي ما أنت ما بريم الدود هنا يسوق جلان يسوق لان والدنا هاي أنا أبان هاي caruur la awoowaan ahay waa garan karaa waxa iyo macnaha ay ku fadhiyaan xanuunka ay leeyihiin caruurta iyo muxuu ahaa waliba markaan ka warhayn waalidku waxa la yiraahdaa ilmihiisu wuxuu jecel yahay midka maqan ee aanu ka warhayn ama midka xanuunsan markaas oo sariirta jiifo ayuu ugu jecel yahay la yiraahdaa marka aad iyo aad ayaan u dareemaa waxa soo marteen ciidankii dalka xoreynaayo waa inay dalkan shabaab ka saaraan dadka Soomaalidana ay sharaftooda iyo karaamadooda soo celiyaan niman aad u maraysid inay aad iyo aad uga go'an tahay oo ku dhaaranayo oo u taagan waayo oo markay hadlayaan wajigooda shucuurta ka muuqata aad yaabaysid markay kula hadlayaan marka ilaahay idankiis guul kasta guusha ilaaha keena guul kastana waxay la qiimo loo horay leedahay geesiyaalaha u dhinta dadaa u rafaada dadaa u xanuunsada kuwa axibba ah oo wax jeclaay ayaa waxay jeclaayeen waaya kuwa la jeclaayaa lagu waayaa marka guushu waxay leedahay qiimi loo bixiyay leedahay ilaahay waxaan ka baryayaa inta hadda la soo maray oo walwal iyo walbahaar ahay in qiimihii guusha ilaahay idankiisa aan u bixinayn inuu intaas noqdo oo wixii hadda ka dambeeyo nabad iyo badbaado iyo barwaaqo aan u baxna haddii aan yiraahdo marka walaalahay waa mahadsantihiin waalidiinta kaloo dhanna ha igu salaamo inta aad qabtaan oo kale ay qabaan dareenka aad qabtiin iyo waxa aad cabirayseen inay wada cabiraan waa ogyahay boqolkiiba boqol ha igu salaamo ilmaha waa ilmahaygii ilaahay idinkiis waa ka shaqaynay waana ka soo shaqaynaynaa inta dhimanna waana keenaynaa haddii aad waxaan maanta aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweyneena maalintaan arkay la yiri xasan sheekh maxamed wuxuu u duulay Eritrea waa iiga dhamaatay abdi baa la yiraahdaa wiilkaygu inuu sariirta jiifay la ahayd geeriya nolol ma haynin mar labaad baan ku mahadcelinayaa oo dadka maanta aniga gooni baan ka waan faraxsanahay wiilkaygu saako ila hadla wiilkaygu maanta ila hadlay ma qarinaayo malaa'ig baa garbayga saaran kelmaddu yiri madaxweyne waan kuu sheegay hadalkii iigu horeeyaan uu yiri wuxuu yiri hooyo maanta waan faraxsanaa anoo kula jooga ila mid tahay waxaa noo yimid madaxweyne bila aadan ah wallahu se kelmad kale ay dhihin salaada casarka way dhowrantay eedyada keenka ma hanaqaan boqolkiiba boqol eedna ma hasanta asarku horta marii la ka saare haqiiqo may walay awlaadas sagaalun i koowdii madi dagaaladii burburan dagaalkii ahliga dhii iskool la waay lanka iskool aradunka aasaasay unugeedun adi wal habarti unu dhalnaylayma adi wal habarti jaamacada adi ha ku biidi hatan inti weydiido ha aragda unugeedii adi ka siinay kiigma hiimni geega ku bilaawta unu dhalni laakiin adi ka difaacaya eediyadaan ma hasanta khayradaan walla kooba koroma ilaahay maykiin ku tuugana Soomaali aad nabadka waali galanta ta ka nagati ilaahay nakii garab gali ونون كي قرب قال يا إلهي كي ينقطوغان إلهي الشرف مدح وينها وين الشرفي نبي الله محمد با إلهي وحكويره فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك
nebi muxamedow sala allahu alayhi wasalam naxariis rabbi xaggii ka ahaatay unbaad ugu jiricday banu aadamkaas iyo dadkii uu la joogay nebiyullaahi moxamed sala allahu alayhi wasalam haddaad ahaan lahayd mid jaafiyahoo qallalan الحمد لله الله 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 إلهي ما دي سواي ما أنت ما نكسف حد بدنا إيمان إن شاء الله الله خير الله وينها رحمة يضمير ضد النمو وإلهي قلبي سوق جليي أيون نوجد العي نوجد دير نحي صدع سنة كبعدينه ونoo suurto geliyey inaan hor fadhiisanno madaxtooyada weligeena kolleyba anugu aana soo gelinna una soo geliyo isagoo weliba ilmaheenna intaas aan raadinayno xog inooga wada towfiiqdan allah ha ku waafajiyo saddexdii aan kugu ducayana ilaahay ha kugu aqbalo xilka aad haysidna ilaahay ha kugu ceebtiro annagoo dhanna raciyo fiican allah inaga dhigo madaxda allah inoo hagaajiyo shacabka iyo raciyadana dad madaxdooda ka dambeeya oo wixii xaqa ku raaca allah inaga dhigo